dadka ilaahay jeclaaday tabaaraka wa tacaala wuxuu ku jeclaaday ma aha daatadooda ma aha abtirkoodana ma aha midabkoodana ma aha laakiin allah wuxuu ku jeclaaday oo dadka kaga dhexbaxeen wanaaggii bay uga hormareen khayrkii bay kaga fiicnaadeen saasaa rabbi u jeclaaday tabaaraka wa tacaala inuu ruuxa muslimka isku dayo inuu mar walba qayrkii kaga fiicnaado wanaagga kaga horeeyo khidmadda iyo adeega ummadan xoolahaaga iyo naftaada iyo caqligaaga iyo cilmigaaga in aad ugu adeegto ayadii ku ilaaliso ku hormariso qayrkaa hadduu ka hadho xataa adigu inaadan ka hadhinaad u hormarto xataa haddaad ku keliyaysato khayr baa u fiican wax lagu keliyaysto taasaa nabigu sal alla alay wasalam uu tilmaamaya allana tabaaraka wa tacaala ma uusan simin dadka ahlulkhayrka khayrka kuma simin wuxuu u qaybiyey ayaga oo dhammaantood dad mu'miniina ilaa 3 qaybood oo kala sarreeyaa loo qaybiyey daalim linafsih iyo muqtasid iyo saabiq bilkhayraat midda la doonayo marka waxa weeye inaad laacdo qolada u horraysa inaad noqoto والسابقون السابقون أولئك المقربون dadka ilaahay jeclaaday tabaaraka wa tacaala wuxuu ku jeclaaday ma aha daatadooda ma aha abtirkoodana ma aha midabkoodana ma aha laakiin allah wuxuu ku jeclaaday oo dadka kaga dhexbaxeen wanaaggii bay uga hormareen khayrkii bay kaga fiicnaadeen saasaa rabbi u jeclaaday tabaaraka wa tacaala